قال ترك اسو عاصمه سومااليلان وانا مغالو له موقال قرخون هدا سومااليلان او كميده هان جيره غوبل كميده سومااليا لونا يقاني غوبلده وقوي قلبيد اي سومااليا اسها تي شيغي اني كغوين سومااليا انتيدا كلي وا دل نبطون او ولي ان هيلين اقونسي عالمي اسها تي هايست دكنان شو ماركا لغا هلديو دانكا نبدا انكا بدن 10 سنادود او هلكن هوبيسن او هو غامينين حوغكي جبهتي اس ان ام اي كسور جيداي مدخوين سياد بره ايو waxay wax karadka qabaailka hoggaamiyasha dhalinyarada iyo bulshada qaybaha kala duwan ay go'aansadeen in xurriyadii kaluntay sanadkii 1960-kii 26-kii June ee bulshada Soomaaliland go'nisku taagtay Soomaaliya inteeda kale iyo sheegay inay ka go'een sanadkii 1990-kii 18-kii May waa soo la baxsay Soomaaliland intaas kadib waxay sameysteen dawlad leh dastuur calan ciidan iyo xuduud u gaar ah iyagoo ku midoobay wada jirka danahooga gaarka ah waa magaalo aad ku arkaysid astaamo ka turjumaya xusuusihii gaarka ah ee soo mareen waqtiyadii dagaalka wadada dheer ee jidka madaxtooyada hormar ee loo yaqaan wadada koowaad ama jidka wadnaha ee magaalada Hargeysa waxaad ku arkaysaa kaare astaan u ah dagaalkii ay soo mareen dadka ku nool deegaanada Soomaaliland sidoo kalena waxa saaran taalo diyaaradu horeysay ka kacda dal isla markaasina duqeysa magaalo kamida dalkeega waana diyaaradii waxyeelo loogu geystay dadka ku nool deegaanada Soomaaliland taasi astaan ay uga taagteen dadka ku nool magaalada Hargeysa kuna taala goob taariikhiya ka soo horjeedka khayriyada sidoo kalena waxaad magaalada Hargeysa ku arkaysaa gacan haysa maabka isla markaasina ka turjumaysa in midnimada iyo shacabka Soomaaliland ay ku adag yihiin gacan birana ugu jirto khariiradoodu halkani waa Hargeysa. Bessie Yusuf Kaan, warkaas kan Cable TV magaalada Hargeysa.